Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gudaha u soo galay deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ciidamada UPLSku ay ku hareereeyeen deegaanka Hulul oo hoos taga degmada Hargeele ee gobolka Afdheer. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo socday muddo ku dhow 2 bisho. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in xoogaga taabacsan Al-Shabaab lagu hareereeyey aagga Hulul ee degmada Hargeele, gaar ahaan Goldheer. Lamaha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa gabaldhicii shalay uu socday dagaalku, halkaasi oo 16 gaadiid oo ay wateen oo ay ka carareen ururka Al-Shabaab marka laga reebo 7 gaari oo ay gubeen. Ciidamada UPLSka ayaa dhankooda sheeganaya inay guulo waaweyn gaareen, iyadoo dhanka Al-Shabaab aysan jirin wax faahfaahina oo dagaalkani ku saabsan oo ka soo baxay. Maleeshiyaadka gudaha u soo galay dowlad deegaanka ayaa inay ilaa haatan la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeedada rasmiga ay leeyihiin. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in hadda ka hor howlgal ay ciidamada UPLSku ka fuliyeen tuulo la yiraahdo Hillow Madow oo ka tirsan degmada Ceelkarri, halkaasi oo UPLSku ay ka soo saareen gud weyn oo uu ku aasnaa noocyo kala duwan oo hub ah, sidoo kalena ay soo qabteen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Mase la qiyaasi karo, balse waxay u muuqataa in soo gelitaankoodu la xiriiro dhinacaasi. Ilaa haatan ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku soo ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa cambaareeyey mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyada mucaaradka sida Onolif iyo xisbiga Xorriyadda Sinaanta. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqay in xukuumaddiisu muhiimad gaar ah haysanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo furo wadooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isu socodka. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan lagu eedeeyaa amni darrada Soomaaliya. Dhanka kale, bishii Februari ee sannadkii 2020 ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro la mid ah kuwa ay Kenya ay ka fuliyaan in ay la damacsan yihiin Itoobiya, balse laamaha ammaanka ayaa fashiliyey. Soomaaliya ayaa xaalad cakiran ku jirta muddo 7 sano markii Midowga Afrika ee AU uu go'aansaday inuu ciidamo lagu magacdaray AMISOM uu diro Soomaaliya sannadkii 2007. Dalka Itoobiya waxa uu ka mid noqday dalalka ciidamadaasi ku biiray. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA.